وسيرك أمنك جوب العنصر إيجاس يوسف حسين عثمان رومال أيا كهل لي أرمه قبل كجذوه وشجعي إن سياسيين درجار لا إمال مه قدم بي سيابك للدون وجهل ديان أرمه قبل كجذوه وسير كأيات المامة إن قبل كجذوه وكتر سنج هاي دولة قبلات كجبلان ونو أبهنين إن سياسة للجليو يقولوا أديك سنة يدنا جارة وحنو أبهقي عدي دنا سارمه قبل كجذوه أي كتشدان سيدي الله هرمان لها دانك أديكيدة برشادة يسيدو كلا أمنيجا وسيركا أيا سيدو كلا تلماما إن قدو ألاقا ديجين ميال لغو أوركا صدو برسيو باهان تهيين عدو غدباتين شعبكا سيو دجير الله وكا عيو تاسي بدل كيد حالكي سياسيين دانا غار لسياسة دينا يان وحان سال إيراد كولا هاي دانا ها شعبك قدو وحان ربا إنان لبك المدود كإلا هادو حالد دو قبل كجدو حالد دو قبل كجدو Soomaaliye ama dadka gobolka gedo degano gobolka gedo horta ma aha eesaan ari ah oo runtay ma gobolka gedo waa gobolka labaad oo Soomaaliya ugu weyn gobolka gedo dad Soomaaliyeed ayaa wada degan gobolka gedo waa gobol barwaaqo sooran ah gobolka gedo wuxuu xuduud la leeyahay laba dowladood sida dawladda dariska aan nahay oo Ethiopia ee dawladda dariska aan nahay oo Kenya ayay xuduud ayu leeyahay gobolka gedo ee runtii waa gobol hadda meela baragooni amo yaane inta badan ee dawladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka ay gacanta ku hayaan iyo ciidamada kale oo ama midowga afrika hal yiraahdo ama akta mis hal yiraahdo ee gobolka ku sugan marka waxa loo baahan yahay marka waxaan arkaynaa ee dad dhahaayo gobolka gedo gobolka gedo gobolka gedo gobolka gedo gobolka gobolka gedo eesaan ariyo dhuntay ma aha gobolka gedo dad Soomaali ah degan gobolka gedo ee maxaan ku jiraa wuxuu leeyahay ee matalaado dowladda federaalka ku jiro iyo matalaada kale oo dowlad goboleedka ku jiro gobolka gedo wuxuu leeyahay ciidamo ee qaranka Soomaaliyeed ka mid ah oo difaacooda iyo maxaan ku jiraadaa ku hawlan oo 24 saac u taagan gobolka gedo wuxuu leeyahay odayaal iyo ugaasiyo iyo dad eel dhalis ah oo saaxibul aqli ah wuxuu leeyahay dad ganacsadayaal ah wuxuu leeyahay dad ee culimo diin ah wuxuu leeyahay dad aqoon yahana war gobolka gedo qofki xal u hayo hayiraahdo aan isu imaano maxaa inoo dan hayiraad ma aha shaati liska siibo oo garabka lagu wato inay dad ku wardiyaan gobolka gedo gobolka gedo gobolka gedo ma aha gobolka gedo wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay tacliin wuxuu u baahan yahay waxbarasho u baahan yahay tacliin buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay caafimaad buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay ganacsi buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay amni buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay jididka in loo sameeyo wuxuu u baahan yahay mashaariicda ka xaniban in loo sii daayo wuxuu u baahan yahay wadajir ayuu u baahan yahay cidna aniga wakiil igama noqon karto in gobolka gedo gobolka gedo gobolka gedo ay tiraahdo maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo nala degan oo maxaan ku jiraa gobolka degan ama dadka gobolka gedo matalo baarlamaanka 16 xildhibaan baa ku jirto intaasoo senator baa ku jirto qabiil walba ama jifo walba wuxuu leeyahay intaasoo nabadoon intaasoo suldaan intaasoo ugaas buu leeyahay qabiil asaga wax u gudoomin karo oo asaga wakiil ka noqon karana ma jiro marka runtu sheegno way ma aha wax khayaali ah oo macna samaynaynin inaan ku wardinno ma aha waxaan rabnaa marka aan isu imaano intaan isu imaano maxaa inoo tala aan dhaarno haddaan taa la dhihin qabiil qof qasbi karana ma jiro qabiil qof afkiis ku hadli karana ma jiro qabiil maxaan ku irahdaayey muxuu intaasi shaati liska siiba intuu saarta garabka dhahayo maxaan ku jiraa annaga gobolka ku hayana ma dhici karta arrintaas waxaan macno ku leenahay in inta loo sii yimaado la yiraahdo maxaa inoo dan ah waxaan rabaa nuqdadaas inaan inta ku doojiyo midda labaad
oo gobolka aan ka hadlayo waxa weeye gobolku shabaab uu ku xogaysan yahay waxaan u baahanahay inaan shabaab isku xoreyno waxaan u baahanahay ciidamada in la abaabulo waxaan u baahanahay dadkeena in la wacdi geliyo waxaan u baahanahay meelaha ay ku dambeeyaan qawaarijta inaan ka xoreysano jimaas maayso furbaynta jubaland.